waxaan halkan ugu baaqayaa beeraleyda jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku wacaynayo kuna dhiirigelinayo dalagga iyo wax soo saarka beeraha inay ka qayb qaataan mar walbana una foojignaadaan sidii waddankooga ay tacabka iyo muruqa iyo maalka ay leeyihiinba ugu huri lahaayeen inay ugu soo saaraan cunto ku filan oo waddanku kaga maarmo dalagyada iyo cuntooyinka ajnabiga ay noo keenayaan waddankeena soo gelaya. Wasaaradda Horumarinta Beeraha iyadoo gudanaysa waajibaadka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay uga wakiilka tahay, waxaan ku dhiirigelinaynaa kuna wacyigelinaynaa beeraleyda Jamhuuriyadda Soomaaliland inay ka qayb qaataan isku filnaanshaha cuntada ay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay doonayso inay ka qayb qaataan waxna ay ku soo saartaan beeraleydu. Sidoo kale sanadkan 2024 waxaan rajaynaynaa inuu inoo dii doono roobab lixaadle. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nimcadiisana ina siiyo, nusqaantiisana inaga dugo, waxna aynu ku tacabka aynu gashanana Ilaahay inagoo midho dhaliyo. Sidoo kale beeraleyda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u ballan qaadaynaa in tacabka iyo dadaalka ay geliyaan dhulkooga annakuna ku dhiirigelin doono kuna lana garab istaagi doono wax kasta oo wanaaga ay sameeyaan. Sidoo kale waxaan jecel lahaa inaanu ka wasaarad ahaan sameyno soona saarno boolasiyo iyo habraacyo aanu ku maamuli doono cuntooyinka iyo khudaarta inaga soo gelaysa dalka dibaddiisa. Taasna waxaanu jecel nahay inaanu kor ugu qaadno dalagga kasoo go-aya waddankeena. Sidoo kale waxaan beeraleyda Jamhuuriyadda Soomaaliland aan ku garab taaganahay ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaanba inaanu aqoon iyo cilmi iyo cududba aanu la garab joogno wax kasta oo ay u baahdaanna aanu nahay garabkooga. Waxaa laakiinse laga doonayaa beeraleyda inay tacabkaas iyo qorshaha iyo hawl socodsiintaasba ay nagu siiyaan taageero si ummaddeena Jamhuuriyadda Soomaaliland u hesho cunto ku filan, caafimaad qabta, dhammaanteena waddanka iyo dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba gaadha. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan jecelahay in ay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu ay gaarsiiso beeraleyda aqoon, cilmi iyo manfacba. Intaa ka bacdi anigoo soo gebagabaynaya waxaan leeyahay yeenaan noqon beeraley hostage u ah beeraley kale oo ajnabiya. Waxaan leeyahay beeraleyay muruqiina iyo maskaxdiina ayaa loo baahan yahay inaad waddankiina ugu maashaan oo wax ugu soo saartaan oo aad gelisaan.